بسم الله الرحمن الرحيم نبدا وديا ميلكاستو اجوكتان كوسو دوادا وركا تلفزيون كا اس بي سي او ديكي ماني استوديو لبادو تي في وكل هي مغالده مقدشو وركا وحايد لا سوسين دونانيغ سيعلتاتكا قودوبدا اد كو داوند تان ادي ربيد محاكمدا غوديغا هيركي شروعدا بارلمانكا بوتلان او غودوميا غولها كو ايدي انو ديديسو جيدنتودي حزبك معارضك ودني ومدحنا الصومالي لا نغبا قينو يسعزلو قدقة جوكتدا يقرأ شعبك الصومالي وكلن كوية شمقالة مقدشو قدوميا قبل كساحل وكور بحي حالة نبت قليو قبل كاسي قدبا داسي قدبا كلايد وركينا كودا ودو تانا ديورا بيدمو هسيها تي guddiga xeerka iyo shuruucda baarlamaanka Puntland ayaa gudoomiyaha golaha ku eedeeyay inuu diiday soo jeedintoodii sida warbixinta noogu eegay wariyaha Jaamac Ciise Maxamuud xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa saaka yeeshay fadhi waxaana lagu waday in guddiga xeerarka ee golaha wakiilada ay soo jeediyaan xeerka wax ka bedelka doorashooyinka Puntland markii uu gudigu hor yimid golaha waxa hareeray buuq ka dhashay in gudigu soo jeediyay in la hakiyo xeerkan inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed 19 xubnood oo ahaa gudiga u xilsaaray xeerarka ayaa warbaahinta kula hadlay afka hore ee howlka golaha wakiilada Puntland shir gudoonka ayayna ku eedeeyeen in uu diiday soo jeedintooda waxaan hadda idin soo gudbinayaa qoraalkii oo aan soo gudbinay gudu ahaan ku socota gudoonka golaha wakiilada dawladda Puntland garowe ku socota dhamaan xubnaha golaha wakiilada dawladda Puntland garowe og xogeyaha guud ee golaha wakiilada ujeeddo warbixinta akhriska labaad xeerka doorashooyinka mudan ay gudoomiye iyo mudan ayaal iyo murwooyin gudiga gaarka ee goluhu u xilsaaray xeerka doorashooyinka oo ka duulay qodobka 64 faqrada koowaad ee dastuurka dawladda Puntland qodobka 18 faqrada shanaad ee xurasaadka golaha wakiilada وقالها وكيل هذا وحو آخر سكي لبعد كسمة يحير كدور شوين كدولة بوتلا وحو لا آخر دستور كي يحير كسامين تقوله سيدو كلان قدو وحو لا كل مي ورادة هوينك علم مدى بلشاد الرئيس كا وسارة رماها قدها قدوميها قدو دور شوين كا يمد حوينه هذا دود يفلنقين دير كدب قدو قدو عنسوة يدين يكو marku arkay dastuurka dawladda Puntland qodobkiisa 44aad ee qodobka 4 qodobadiisa 44 konton iyo lixaad iyo 81aad ay iska hor imaanayaan marku labo marku dhageystay talooyinka soo jeedinta culimada xildhibaanada bulshada rayidka haweenka waxgaradka ee ku aadan xaaladda amni ee taagan marku garwaaqsaday xaaladda amni ee Puntland ku jirto markuu tixgeliyay wada hadallada iyo dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale gudigu wuxuu golaha u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta xal la xalinayo xaaladda nabadgelyo ee taaban waxaa saxiixay 19kii xubnood ee gudigaas ahaa oo isku raacsan saxiixooduna uu halka ku wada yaalay Jaamac Ciise Maxamuud SBC garow xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu iscasilo sida warbixinta noogu dhameystiray wariyeena Warsame Siciid Laadheere Maxamed Haaji Yuusuf Axmed Waabeeye gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka wadani ku leeyahay caasimadda Soomaaliland Hargeysa ayaa ka dareen celiyay mowqifkooda ka xisbi ahaan ku aadan xeerarkii muddada halka bila uu u dhigay shirgudoonka aqalka guurtida Soomaaliland geesta kale wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka gudoonka u dambeeyay ka taagna gobolka Sool wuxuuna mas'uuliyad darada iyo jabka ciidamada qaranka Soomaaliland soo gaaray ku eedeeyay xukuumadda madaxweyne Biixi waxa la isweydiinaya golaha guurtidu doorkeeba ku lahaa marxaladda dalku isa soo qabsaday ee khilaafka weyn ee keenay in dad inaga dhinto ee keenay dibad la inaga soo weeraro ee keenay in dagaal dhacaan sokeeyay doorkeeba ku lahaa iyadoo ay tahay responsibility-giisa iyo waajibaadkiisa golaha guurtidu
wax door oo ku lahaa arintaa khilaafaadka ma jirin doorkoodii waxa buuxiyay odayaasha sabataliska ee garacsatada leh ee madax dhaqameedka salaadinta leh ee odayaasha laba buuxiyay markii ay halka keeneen waxay ahayd in waajibaadkooda ay ka gutaan oo si qiimo iyo nabadgelyo ay uga gutaan may dhicin door hore ay ku lahaayeen nabaddaana may jirin weliba waxaa muuqatay inay dibindaabiyo ay u geysanayeen waxaa ku caddaynaysaa fasaxoodii bay soo dhammaysteen golaha guurtidu waa arkayseen oo xeerka waxa ay geliyeen ajandayaashay ku dareen meel dambe geliyeen haddana way soo horreysiyeen waan uga mahadnaqaya xildhibaanadii hore u codeeyeen hore loo soo dhigo waa arkayseen oo guddoomiyaha guurtida waxa uu siiyey muddo saddex shaa arbacada keena buu yidhi arbacadii waxa ku xigtay isagoo yidhi bil baan idin siiyey bil iyo saddex casho waxaa u dhexaysa waa garanaysaa 72 casho halkaa waxaa ka muuqata in isbeddel weyni ku yimi waxaa guddoomiyaha hadalkiisii ka muuqatay inuu maalintii hore lahaa xeerkaasi waa xeer wanaagsan oo si wacan looga soo shaqeeyey golaha wakiilada inuu aysan soo dhaafiyey inuu xeer caadi uu yahay innaguna aynu waajibkeena ka gudanno waxaa ku xigtay shalay uu yidhi xeerkaasi waa mid qushqushay halkaasi waxaa ka muuqata faragelin la soo farageliyey cidda soo faragelisayna way cadday waa xukuumadda somalilan tacabadan baa galay ciidamada somalilan tacabadan baa galay meel kasta oo hay-adaha nabadgelyada tacabadan baa galay dhaqaalaha tacabadan baa galay laakiin hogaamintu hadday kaa xumaato waxaa waxay ku baabiisaa daqiiqad ninkii faransiiska ahaa nabiliyon loodhan jiray ayaa wuxuu yihi haddaad dhisto ciidan ka kooban 100 libaax oo uu bakayle hogaaminayo 100 libaax uu bakayluhu hogaaminayay libaaxyadii waxay u dhimanayaan buu yihi sida bakaylaha laakiin haddaad dhisto ciidan ka kooban 100 bakayle oo uu libaax hogaaminayo bakaylayaashu waxay u dagaalamayaan sida libaax wuxuu xoogga saarayaa hogaaminta ciidanka ciidanka soomaaliland ciidan dhisan buu ahaa muuse horti nuux taani xataa waxba yaan la saarin dadkii ciidanka dhisay buu ku jiro taliyaha guud ee ciidamada qaranku waa madaxweynaha dalka siyaasad xumadiisa ciidankii 30 soo jiray baabiisay isaga ayaa amarka bixiya isaga ayaa amarka u dambaysa leh way dadaaleen dadkii hore wax soo dhisay laakiin ciidankii sharafta lahaa ee haliyeeyada ahaa ee soo dagaalami jiray ee ciidamadii SRM ka soo jeeday weli SRM taliyo urur lagama qabo taliyo urur miyaa maqashan SRM saraakiil iyagoo fiilka dagaalka ku jira dhimatay way jiraan ciddaasi ka badna aadan saleebaan baa ka mid a xasan saleebaan baa ka mid a lixilaa ka mid a aadan shiinaa ka mid a cabdiqaadir koosaar baa ka mid a axmed dhagax baa ka mid a gacma dheeraa ka mid a maxamuud hay baa ka mid a yani saraakiishaasi iyagoo fiilka ku jira weli sarkaal SRM la qabtay miyaa maqasheen waa tala xumada iyo hogaan xumada maanta saraakiishii ka soo badbaaday wixii aynu garayno ee halgankii waxay ku jiraan gacan cadowbay ku jiraan maanta waa hogaan xumo beelaha walaalaha waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda kasoo dhawaadaan oo boqolaal sano ma jiro reer maranaya ma jiro reer deegaan laga qabsanaya dhallinyaradii unbaa ku dhimanaysa iyo dadka waxmagaratada ahee dagaalka la gelinayo gunaanadka shirkii sanjaraa'id wuxuu kaga hadlay mowqifka xisbiga ee ku aadan in dib loo dhigo doorashooyinka la muddooyey sanadka soo socda ee 2024 wuxuuna sheegay ka xisbi ahaan inaanay aqbali doonin in muddada lagu heshiiyo dib looga guuro soomaalilaade haddaanu waraag ku shaqaynay haddaanu nabadgelyada tixgelinaynay haddaanu mudaharaadadii joojinay haddaanu xaq waxaanu u leenahay baadi doonayno waa doorasha dalkan inay ka dhacdo muuse dee dalka ma leh 5 sanaa loo doortay weliba dheeraad buu ku darsaday weliba waxaad moodaa in jeesjees ku jiriyo ismaahin yaa wallaahi maalin meel xun bay tegaysaa haddii dalka isyeeliyeelka iyo sida uu u socdo iyo wanaagga laga duwo ma aqbalayana xisbiga wadani iyo mucaaridku ma aqbalayo nin iska fadhiya halkaa oo waxaanu ka baryaynaa ma aha
waxa uu isagu leeyahay waa dalkan doorasho qabo waa dalkan sidii lagu doortay iyo hanaankeedii hadda doonto helo de procedure-ki stakeholders-ki ku soco waxaan ku gubinayaa niyad walaag baa hadba soo qor maanta halkay marayso mar hadii dalkii leenay qabsay mar hadii maanta civil war beelahi Soomaaliland istilayaan mar hadii maanta dhaqaalihi dalka uu burburay waxa leenahay taasan mise wadanina aqbali maayo doorasho xilliga loo mudeyo dhaafto oo dambe ma aqbalay wallahi inaan aqbalay waniga dhaartay aqbali maayo warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya Saadiye Yasiin Haaji Samatar ayaa gudoomisay kulanka gudiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya kaasoo uga hadlayeen kalfadhiga afaraad maanta ay taariikhdu tahay 23ka bisha November sanadkan 2023ka waxaa noo qabsomay shirkii caadiga ahaa ee gudiga joogtada golaha shacabka waxaana shirka hoggaamin hayay gudoomiye ku xigeenka koobaad Marwa Saadiye iyo gudoomiye ku xigeenka labaad Cabdulla Abshiro shirka caadiga waxa looga hadlayay ajendaynta kalfadhiga afraad ee baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muhiimadiisuna waxay ahayd furitaanka oo ah maalinta sabtida 25ka bisha madaxweynuhu furay si dastuuriya wada jirka labada gol ee baarlamaanka federaalka kadib si socoshada ajendaha isbuuca oo ugu soo horeeyo maalinta isniinta oo looga hadlayo musiibada dabiiciga ee ay keeneen daadadka iyo roobabka waaweyn ee ka da'ay guud ahaan ba wadanka iyo saameynta uu ku yeeshay wadanka gaar ahaan meela qaarkood meelaha wabiyada oo si aad u baaxad weyn ay ugu bataaceen biyuhu in la iska waraysto sidii gurmadka uu qayb uga noqon lahaa baarlamaanka iyo cid ku haboon loo gaarsiin lahaa loona garab istaagi lahaa hay'adaha ku hawlan iyo shicibka Soomaaliyeedba in maalinta isniinta loo soo bandhigo fadhigaas arintaas ayay soo jeediyeen gudigu runtiina waa xaalad la gartay inay arin aasaasi ah oo muhiim tahay xaaladaha ay geysteen daadadka iyo roobabka taas ayaa waxay keeni doontaa in looga doodo maalinta isniinta sidaasna waxa lagu soo gabagabeeyay fadhiga gudiga joogtada ee maanta waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inay noo furanto inuu noo furmo goluhu munaasabad wanaagsan kadibna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan ka guuleysano musiibooyinka dabiiciga ee soo noqnoqday kuwaas oo ay geysan hayaan daadadka iyo raxmada baahida badan loo qabay laakiin meelaha wabiyada iyo meelo badan oo aan wabi ahaynba inay hadda soo sheegayaan hay'adu inay dhibaato badan ka jiraan kuwaas sidii loo garab istaagi lahaa hay'adaha ku haboon uu u garab istaagi lahaa baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay ajendaha maanta aad iyo aad nabad u mahadsantiin gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi sida warbixintan mar kale noogu eegay wariyeena warsana Saciid Laadheere gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdullaahi Cali Cassi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Saaxil iyo dabadbaxyo muddooyinka u dambeeyay ka socday degmada Sheekh Abdaal ee galbeedka gobolka Saaxil wallahi nabadgelyadu waa alxamdulillah wax nabadgelyo darra oo gobolka ka jirta hadda ma jirto waana nabad qabaa gobolka wuxuu ku saabsanaa waxay ahayd isniintii bay ahayd 20-kii bisha ayaan filayaa inaad sheegayso golo dhalinyaro iyo dumarba muxuu ahaa sameeyey inay wadada xidhaan oo nooc min almutaharaat waxaa ka horreysay golo dhalinyar u badan oo maalmahaba cabanaysay iyagoo ka cabanayay maamulka degmada oo muxuu ahaay hab aan waafaqsanayn sharciga u cabanayay kuwaasba laba ka mida la xidhay
مركا حالي قودة متحرات يرى أو كوبانو دبسعودي أي العاي عيدا كبولسكا تغي تدكي أو تضحرية أي عيدا كونك كلا دريريين مركا وحوغا رساس بالعضي حلقفنا وعلا وعمي الله شافيو أن أسكرين الأحباء شعب كتوريين باكو العاي مركا أنت أصبح هيد وأنا لما تور الحلية أنا جايو سيركا شققني تيار ما بلش ذيو حلبان أيوة تغني ترى أيوة يا شغلة ما شلنا وكنا قلنا هاو شاسنا هم تي وانسوا حليني حدنا واحد بيه كم جرتوا واحد مدائن وقت بوح ده كله وش ذيو بريهم دم بوح صوب هذا تين بورها لقو فوفي oo shirkada iyo kambaniyo macdanta soo saara ay runtii gobolada oo dhan ka jirto waan u baahanahay inaan la soo baxno macdanta ku jirta wadankeena aan oo de waxyaabaha qaniimada ah ee Ilaahay ina siiyay macdanta ka mid tahay dhulka iyo buurahan ee dawladda ka masuula iyadaana ruqsad bixisa inta badan waxaad moodaa in uu jiro khald aan كلمة دحقة ديجانة ذي بلشلا، وأما إن أي أنت بدن كملية ذا لفتو بدن يعني كيهين برابلم كقيبة كيهين، واحد عضاي كملية ذو يو أنسو مرينان، ما ملك الدولة هاي قبل كاكتشر إن بتقولوا تمارس قادرها، إن يو أنت توس أتقان إن قبطة، أي دتك ديجانك له شيء يعني. قاركود لعق بحيانه كبعدنا عن الكبر هلا أون ما يشوف لسكو هايستو مركا هرت مركا كواد كمنية إيو شركة لها ستة قصدها إيه معدن تبارية يعني بارست معدن توسع ذا وحرمتي أنا عن كبر قلنا إن أنا مركا هو الرئيسة سوم هذا ترام ترى ذي النظام كدولة قا إيه قبل كا سومران سلوا قبر هينا بتقولي ده لا يقو إن لولك أي معدن تكودن يعني يو iyo inta ay fasaxay haystaan marka taas baa inta badan sababta tan abdal lafteeduna taas kama tagan oo halka ay ka soo bilaabatay waa macdan taas geesta kale wuxuu ka warbixiyay burburka biriijyada u dhaxaya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ee ka tirsan mashruuca Berbera corridor oo muddooyinka u dambeeyay roobabkii ka daaya ay dhibaato gaarsiiyeen gudoomiyaha oo amuraha iyo amuro kale ka hadlaya waxa ka mid ah hadaladiisi horta waxa ka soo noqdaan laakiin inta badan waa lagu guuleystay wixii soo noqdaan waa wax ku yimid force majeure oo fatahaad ama daadad aan awl lagu talagelin oo awl aan mari jirin ba ayaa soo baxay meelaha qaar kood waa suurtagal oo way jirtaa in la yareeyay laba kara waa la yareeyay godadkii ay ka bixi lahaayeen biyuhu marka dadka la eego sida imika kan abaad weyna oo kale dari godle waa la oran karaa kumay filayn inta loo sameeyey sida kuwii bankii wajaalo oo kale marka dee ay masiibada dee marka ayaa wax laga bartaa marka taasna imika waa 10 baa laga bartay waa la kordhinayaa hadda gacanta lagu hayaa waxaan filayaa insha Allah inaan wax dambe kasoo noqdoon laakiin barashada kale intooda kale meel meel yar oo dhinaca ah oo dadku yara qodmo yaani laakiin inta kale way fayoon yihiin waa fiican yihiin wadadana dee waa lagu reeyay wadada inteeda kale wax eeba ma laha marka laga tago inta barashka wallahi waan la soconaa waan ka warhaynaa waan ugu dadaalaa dowladda hoose inta badan runtii khayr Allah siiyay badan bay wax tartaa maanta ugu dambeysa waxaan qaybinaynay warqadda ay hortaala TN ay Netform soo gudbisay raashinkii Saudiga nagu caawiyay way ku jiraan dadka danyartii meel walba wax barayaa tiga muhiimadda wax la siiyo dadka danyarta ama magaalada ku noolaadaan ama miyiga waan ka warhaynaa insha Allah wixii iimaade hay'ada iyo dowladba la keeno waan haysanaa liisaskooda anaga soo maray meel walba anaga xogteeda anaga soo qaadnay marka waan ku xisaabtanaa waan ka warhaynaa insha Allah waxaan lahaa gobolkeena ama gobolka kaliya ee Soomaaliland lagu majeeranayo ee ilaha dhaqaaluhu ku yaalaan Soomaaliland inay soo eegayso
مرتلين لو يهي مركان نبدغريدنا عن اتكيسانو مالغشري يددك ودن كيمانيان عن سود وينو إننا عن اسكوتشان وبطا وحكالاسو بحنو برغان وحكالاسو بحنو عيبتا ديربينو هاي سانا كالوكي بحورتين مرايا وحسو سار هلو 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 جايستو ورسمي سعيد علي ورالك ورباهنت اس بي سي شركه جراد ترافل اجنسي ايا وحا اي شاعسي اني بلوضي ديوان جلنتا حجيدا سنه كان سدو وربحيت انو غو دمهستري ولينا عبد الغني بوس لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك شيخ حسين سعيد حسن او اه مامله حرونتا جراد ترافل اجنسي او كشقيسه حجك اي عمره oo shir jiraad ku qabtay xafiiskii Boosaaso ayaa shaaciyay in si rasmi ah loo bilaabay diiwaangelinta xujeeda sanadkan u socota xajka. Sheikh Xuseen ayaa sheegay in waqtiga hore ee xajka ay wax iska bedeleen isla markaasna dadka raba xajka sanadkan ay hore isku diiwaangeliyaan xafiiska Grand Travel la u diyaar u yahay diiwaangelinta dadkaasi. Alxamdulillaah saad ka wada dhareysantihiin xafiiskan wuxuu shaqeeyaa arrimaha xajka iyo umrada. أعطانا شركته واتي أي كلام بحين والله بيتلباتن شركات أيق جوليستي يدو سوى نعكسن أو هفن ولا نزكي على الله أحد أي وزارة وشقيين يسي يقدي قال لهم عابي تعسنا دتكو إكل ركسين يهين هبلو إيه ماريا هبل الله سي ماشي لقى سعر وحبذا وأنا أقوم قنيو أرمي حشك وصو دقدقي زاد وقتهين وزارة الحج السعودية صلوا بحجيدة خدمة دو ذيكو مشغول سيهين يعني تطور كقاران كلما حجيدة نبتو ظل يرين حجك أياس سهلنان ايو وقتي مباري هوري جمراتك قفك تيقبا تيقيا داتك لك حصوت ورتي يكو توراني اسكو هريبان شري ياتان هالكا وحاكا دعجي تيديباتو ينبادن ين ليس بورتو ومدكو هالكا كوديمتو يمكا داتك جمراتك تورانيو هورا وسي سعونا يعني. أما كنت لغا تورين ولا بدي أرمو كل ما يبعت الله دريمو ولا سفو زينا إمنك دوني دور لما دام سمنت حشكا دورو دو بلغي إيمانو يو بعد رمضان حشكا حوقي سيشقادا لقل جري وقتي وصل يا راضي ساود با سعوديكا أرمي حشكا وصو هربريي في زوين كاد مودة هادين بلابان دوانا بشا الليل هذا فبرود بشا لباد لبكون يو أفري لباتن وحابلابن دون في زوينك هلك بش الشناد أما جون لبلاب جري في زوينك أخي الحاج نكا حاجك إنه تغني يسنو أما قف كشر والدك إنه حاجك جيو وحوي بش اللباد با في زي حاجك لدابعية بش الشناد نضول ما ديد حاجك لآدي مي أي بلابن دون إن شاء الله تعالي حديدة مركزة أوقت مركة بش اللباد محاكا حيقا وكوبيت اللبي طبنات إيو كوباد ويت اللباد بلود باسبور قرما دلبن باسبور قرما مصابيحي مركة قبض باسبور دي وير راقان إشكال باقليو فإذا مركة وصاري عووي أردتو إن خيرك اللو ديق ديقو والله برتامو إن إله بانا خيرك إنا نقول يا رينا إنو تلمامي حجكنا من أركان الإسلام فإذا إن شاء الله دتك حجك إسقر شينيو إنه هروس عظام بافي عن حفيزك قرأت طرف الحج أن عمرنا نقول باللاوي قبش هذه الدوكوميتسكا يأخذ من تحي جيدة مرك إن شاء الله تعالى سوء نوادا حفيزك الله سوء حريرة إعلان كاسنا الصومال لبكو سعضاء إذن لبو حج نيسا وزارة دي وإذن هذا الشيء وزير كاولي بحض الله عرنتها فافاهي لكن آل لو فهمه أياه وعان بش الله بعد في زي حجيد وصوبح يا بش الله بعد وصوبحنا في زهاسي وحوكي إقاهي المحل أورنجيني مرك رمضان لقب حب بشكدن بيس أبريل نقندنتو وحفيزة قدام بالله ما دابع مينا بش الشران الدول ما جد حش كابيلا من دون ساس وقت وسوس وجري الربا سعودي يقول إني مسارك إلكترونيك أو هذا ساعدا فورا حجيد أو فورا العجيه هنا دي هذا الله شو بيو ساعد كم عشان إعلان كوزارة ده فمرك إعلان كي يقول حكوس عضا شعوب تاع مشعب الصومالية إني حجيا دونيو إنسان أمة لين حج كأنه سيدي هوري يعني بش الله بعد فبروري في زيبا كوسو بحيو مركا هراء وسعو بس بوركا حريصو حفيز يضنا ما دام حج كي لقيبي وأنا سيدك سلا ولا سو حريتان إن شاء الله تعالى رمضان تيدتك عمره دي بش فصح يدا أو كله
عدني يسن عمرضنا إن شاء الله يدنا وسود ويننا قيمه إن شاء الله تعالى ومثل اللي قلي أيون قندونا إن شاء الله النبي قال صلى الله عليه وسلم تابع بين الحج والعمرة حج كي عمرة ضبط صدى فإنهما لا بد أو لا بد صدى واحد تكسيني يعني الفقر والذنوب فقري جذن بقي إلى كاك حينيا فسيد برت دحلك مركل الجراعة دبك اللي قليه ودحلك وقد دوليه أي فقر الذنوب تك عقد وليس فإذا إن شاء الله خير كانوا ليرينه ومدنا حل أذت بالوجرة ده أذت بضم بعمل بضم كده عمد عند عيسنو ده قال الذي جيري ده ويبضتهي وأنا علامات الساعة إلى حسن الخاتم يعني وأرزاق وقفل بو مسؤولا ومضها وترى عبد الغني بوس إس بي سي بوساسو شركة كشقين دون تدا بعدة وراقها أي فوركا أي واحد لقدا فري مقالة بوساس حرمت قبل كبري sidoo warbixintan nooga geeyayna Cabdiqani Boos shirkadda baxaye paper factory oo ka shaqeyn doonta daabicida waraaqaha A4ka ah ayaa laga daafuray markii ugu horeysay deegaanka Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari daafurka shirkadan ayaa waxa ka qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda iyo dhalinyaro hirgelisay shirkadan dhalinyarada hirgelisay shirkadan oo ugu horeen ka hadlay goobta ayaa ku dheeraaday muhiimadda shirkadan iyo waxyaabaha ay qaban doonto waxaan halkan ku soo dhaweynaa shacabkeena Soomaaliyeed waxa la soo dhawaada waxaan idinka furnay magaalada Boosaaso warshad cusub oo caalami ah warshadaasna waxay soo saartaa warqadaha A4ka oo 80 gram kuwaas oo tayadoodii tahay kuwo tayo sare leh waliba tijaabo loo wadadan yahay maray qiimaha waa qiimo jaban oo macquul ah warshadan waxay ganacsiyasha Soomaaliyeed ka caawinaysaa waxa ay dalka dibadiisi ka soo doofsin jiray in ay dalka gudiisi ugu sameeyso waxa ka codsanaya ganacsiyasha iyo shacabka Soomaaliyeed in ay nagu dhiirigeliyaan hal abuurkan cusub insha Allah na waxa rabina soo kordhino size kala duwan sidii A3 iyo A5 iyo midab kala duwan ma sanid soo dhawaada waa warshad A4 ta sameysa iyo wixii kale loo baahdo oo warqada gudoomiyaha gobolka Bari ku xigeenka duqa degmada Boosaaso iyo wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland oo ka hadlay dhankooda goobta ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan shirkadan isla markaana ay taageeri doonaan cid walba oo horumar ku soo kordhisa Puntland runtii maanta farxad gaar ah noo tahay in magaalada Boosaaso laga daafuro warshadan soo saareysa A4ka ama warqadaha oo waa warshadii ugu horeysay nooceeda oo laga daafuro Puntland iyo Soomaaliyaba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala aqliga iyo maalka baahidin barakeeyo oo waa wax ay u baahnaayeen bulshada reer Puntland reer Boosaaso iyo Soomaali intaba waxaan isleeyahay waxay dabooli doontaa baahi badan oo dadku ay u qabeen inay helaan warqadaha A4ka ah runtii ganacsadan waxay ku soo kordhiyeen horumar bay ku soo kordhiyeen magaalada Boosaaso iyo Puntland iyo Soomaaliyaba sida noo sheegay waa warshadii ugu horeysay oo Soomaaliya oo laga furo waxaan maleynayaa in laga reesan doono warqadaha A4ka ah iyo warqadaha kale oo cadcad ama kuwa kale rada lehba kuwa dibadda laga keen jiray oo lacagta adag lagu soo eebin jiray kuwa kan waxay ku fadhiyaan in qiimihii maxalliga ahaa oo warshadu ku sameysay marka faa'iido weyn baa ugu jira mujtamaaca reer Puntland oo dhan waxaan maleynayaa inay tahay sida halka laga sheegay shirkadii ugu horeysay sameysa warqadaha A4ka ah ee laga hirgeliyo guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Boosaaso runtii waa soo dhaweynayna waana ku faraxsanahay runtii ganacsigu ma aha in wax la soo dhoofiyo kaliya product kasta oo dalka laga hirgelin karo oo capacity-ga awooddeeda la leeyahay waxay ku wanaagsan tahay in warshadii iyo agabkeediba la keeno side-ka gudaha dawladda Puntland faa'iidooyinka ay leeyahay midaynu hadda isaga sheekeynayna maaha waayo marka ay halka ku rakiban tahay product-gu marka uu side-ka yaalo waxa ka hawlgalaya dad farabadan shaqaale farabadan faa'iidooyinka waxa la soo dhoofiyo iyo waxa gudaha lagu sameeyo way kala duwanaanayaan way dalka gudhiisa dib ugu soo sameeyay baa jira oo wadanka gudhiisa ay fududaatay lagu na dhirigeliyay ganacsadii keensatay warshadaheeda marka runtii waa ku faraxsanahay waayo dalku waxa hadda loo gudbay waxa weeyo awoodda waxbarashada isticmaalka A4ta iyo runtii xafiisyada dawladduna waxaan u maleynayaa inay
هذه آد أي وصو حرم دونان مارتي ورشدن ويكقاضن دونان ما دام باهيها كحرن برودكتي وبنان كل يك يعني لدوني يعني اللي قدي الرجليه كان ذلك جذيه سا وحرجيني إن شاء الله يذنا كان جبن وقيمة أهان وحش ولق ماها كوالتي الروحي سو وح مارتي هذا تيستين لابك اللي مريي يسدي قرشه لوسد قري ورشدني وح هلك اللي قاعد يعني كدوينه وحيابه إنه إيمان شري ورنتي مارتي سياوة بدن وش حادنا مركا كل سنة ما نكون قمنا رنتي عبدالغني بوس إس بي سي بوساسو واتاي داود يا روحي تاسيكو سيف ميريا وركات كلا سعر تلفن شكا إس بي سي وركو حدا لسعر سيني يعني بوسي عرتاتك تاني كولان دمت سداسيو أمان الله.